Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta. Maanta waxaan baran doonaa sida loogu shubo Code-Editorka Visual Studio Code Mobilkaga Android Appka Termux. Haddaba Visual Studio Code sida loo yaqaanaba ama aad u taqaaniinba waa tool ka mid ah toolasha loo adeegsado code editingka ama code dhisidda, kaas oo ma garanaysaayay luqado badan aad ka helayso oo aad ku dhisan karto markaa wixii aad u baahan tahay, hadday tahay website, hadday tahay ma garanaysaayay app programmingka. markaa bal sida loogu shubo toolkan ayaan baran doonaa ee daawasho habboon. Okay, termixkana soo kicinaynaa, waxaan dhahaynaa apt waan ka sakanaynaa upgrade baan dhahaynaa. Okay, why baan dhahaynaa. Okay, haddana waxaan dhahaynaa pkg waan ka sakanaynaa, install baan dhahaynaa. Okay, waan ka sakanaynaa, waxaan dhahaynaa nodejs enter baan dhahaynaa. Okay, halkaa why baan dhahaynaa, yes permissionka. Okay, iyadana wax yar bay qaadanaysaa. Okay, taana hadda uu dhameeyey installingkeedii. hadda waxaan dhahaynaa clear niga masax. Okay, haddana waxaan qoraynaa Commandska pkg baan dhahaynaa, waan ka sakanaynaa, install baan dhahaynaa, waan ka sakanaynaa, yarn baan dhahaynaa. Okay, packageka kalen soo dejinaynaa isagana. Okay, packagekana wuu noo soo degay clear. Okay, hadda waxaan dhahaynaa pkg, haddana install baan dhahaynaa, waan ka sakanaynaa, build baan dhahaynaa, build hyphen essential baan dhahaynaa, essential. Okay, enter baan siinaynaa. Okay, halkaana way baan dhahaynaa. halkana wuxuu soo dejinayaa toolal badan. Okay, clear hadda naga dheh, waan soo gaabiyey anigu. Okay, hadda waxaan dhahaynaa pkg, waan ka sakanaynaa, install baan dhahaynaa, waan ka sakanaynaa, python baan dhahaynaa. Okay, waan ka sakanaynaa, git baan haddana dhahaynaa, -y. git python iyo git baan hal mar soo dejinaynaa. Okay, git iyo python noo soo degay clear naga dheh. hadda waxaan dhahaynaa yarn, waan ka sakanaynaa, global baan dhahaynaa, global. Okay, waan ka sakanaynaa, add baan dhahaynaa, code baan qoraynaa haddana hyphen server. Okay, hadda waxaan soo dejinaynaa code editorkii VSCODE inagoo kusoo dejinaynaa scriptiga la yidhaahdo code server. Okay, hadda isku shubay, waan soo dejiyay xogaa bay laakiin qaadanaysaa. Okay, hadda waxaan dhahaynaa code hyphen server. Okay, enter. Okay, hadda waxayna siinayaa linkiga uu ina siiyey aad arkaysid ayaan soo qaadinaa, waan copy garanaynaa, kabacdi kaas ayaan ku gelaynaa oo aynu dhanka iyo browserka kaga gelinaa. hadda copy ayaan siinaya intaan highlight garayo. Okay, hadda chromekii baan taaganahay, browserka chromeka, halka searchingka ayaan ku paste garanayaa addresskii, enter baan siinaynaa. Okay, hadda soo jeedid password ayuu i weydiiyey, halkaas ayaan copy garanayaa, aan calaamadiyay hadda ku calaamadiyey. waxaan aadaynaa haddana dhanka termixka. Okay, hadda termixka baan taaganahay, si aan u joojiyo control c baan taabanayaa, enter baan siinaynaa. Okay, hadda waxaan dhahaynaa nano, intii aan soo copy gareyn paste ku siinayaa, enter baan siinaynaa. Okay, hadda hoos ayaan usoo degaya, calaamadda fladha hoosan taabanayaa, waxaan dul tegayaa halka passwordka, intaa dambe dib baan halkaa kusoo noqonayaa, intaas ayaan jarayaa ay passwordka waxa kale ku qoran yihiin. kadib waxaan gashanayaa password anigu aan leeyahay ayaan ku qoranayaa, kabacdi waxaan taabanayaa control x baan taabanayaa, kadibna y baan taabanayaa, enter baan siinaynaa. Okay, hadda toos baan usoo kicinayaa code server baan dib u kicinaynaa. Okay, hadda browserkii ayaan dib daba ugu noqonaynaa, passwordkaygii ayaan hadda halka gelinayaa, ku qorayaa. Okay, submit ayaan dhahaynaa. Okay, hadda waxaa soo kacaya code editorkii VSCODE oo versionkiisu yahay 1.56.1.
okay hadda sidaad u jeedidba mobilkayga anigoo isticmaalaya ayaan waxaan ku duubtay code editorkii VSCODE ama Visual Studio Code isla markaana aan ka dhex isticmaalaya mobilkayga. okay sidaad u jeedid halkan hareerahan waxaad uga jeedaa toolbar halkan recommendingkii installingkii. okay geeskan waxaad uga jeedaa garanaysaa iconno iyo xaggan hoose haddaan usoo daadego iconkii settingka aad aragta haddaan taabto. okay settingkii ayaan hadda wax ka dibelaya haddaan u baahdo oo aan marba meesha aan doonayo aan tegi karaya extensionka data online service settingkii adigeed. okay settingkii haddaan tago settingkii waa kan isagina waxaan ka dibelayaa wixii aan u baahdo ayaan markaa ka dibelayaa oo aan magaranaysaa sida aan u baahanay ka dhigan karaya. okay sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa iconno kale iconkan okay ka haddaan taabto waa homekan taaganahay kan haddaan taabtana isaguna waa run the bank. okay kan kale isaguna haddaan taabto kan waxa weeyaan waxaan ugu xirinayaa meesha lagu publish garinayay ama githubka haday tahay iyo repositoryga. okay searchingka kaasina waa searchingkii iconkani wixii aad doonaysa halka ka searching garanaysaa. marka horta muhiim waxa ah in aad code editorkii loo isticmaali jiray computerka laga geli jiray ama computer lagu soo shubin jiray ka bacdi halkaa laga isticmaali jiray in aanad haddii aanad computer haysan ama aad computer baba aanad u baahnayn oo aad mobilkaaga ku shuban karto Visual Studio Code ama code editorka weliba waa kuwooda ugu cawaansan marka la eegayo shaqooyinka kala duwan ee lagu qaban karo muxuu ahaay toolkan Visual Studio Code oo wax walba waa uu leeyahay. hadda halkaa filterkan taabtay popular extensionski weeyaan, yani extensionski waxa weeyaan waad soo install garaysanaysaa waa kuwii shaqooyinka kala duwan kugu qabanaya. haddii tahay hadda kuwan waa luuqadihii iyo halkan uga jeedo halkan waad ka dheerayn kartaa marna waad ka gaaban kartaa dacalkan aad ujiidaysaa. okay dibban gaabinaynaa. okay xaggan haddana u weynaysiinaynaa. okay marka extensionadani kii aad doonaysid ayaad soo install garaysan kartaa. hadda kaadan ku dhuftay Python baan ku dhuftay horena soo u degsan yahay haddii aan dhaho install baan dhahaya markaan doonana iska saaraya. iyo sidoo kale warbixintiisa oo dhan baad halkan hoose kusii arkaysa qaybtiisa descriptionka extension pack. sidoo kale dan dib halkan ugu soo jeedno kii aad doontid ayaad ka xulanaysaa adigu luqadahan oo dhan iyo ma garanaysaa adeegyadooda kale ma garanaysaa kaabayaasha oo hadda kana golangi isaguna waa luuqad dhanka iyo programmingka loo adeegsado wax lagu dhiso. sidoo kale waxaad isticmaali kartaa in aad ma garanaysaa faylkii aad dhisto ee aad luuqadahan kala duwan kii aad doonaysid badi adiga dee marka aad shaqada ku qabanayso aad ku dhisto inaad faylkii aad ku save garan karto memory-gaaga maskaxda SD cardka. sidoo kale faylkii aad save garaysay inaad kasoo qaadi karto SD cardkaaga oo aad kusoo shuban karto halkan. okay hadda filterkii ayaan taabtay haddana dib baan u taabtay categoriyadaas ayaan raacaya categorigan doonayo extensionada ah extensionadan quseeya ayaan dooranayaa. hadda programming ayaan doortay language categoriga ah categorigan markaa wuxuu ii kala siinayaa ama ii kala dooransiinayaa nooca extensionka aan doonayo waxa uu quseeyo. hadda kuwan waa kuwii luqadihii wax lagu dhisayay oo dhan programming languageska ahaa Python hadday tahay C++ hadday tahay hadday tahay Vector hadday tahay Golang Mervin Jupyter YAML. okay bal hadda waxaan isku daynaa
in aan systemkeena aan hadda ku dhex jirno code editorkan iyo aan isku xidhno maskaxdeena memoryga ama SD cardka. Okay, hadda termixkan dib ugu noqonayaa. Okay, waan joojinayaa, control C baan taabanaya, enter baan siinaynaa. Okay, ls haddaan dhaho SD card hadda kuma jiro, waxaan dhahaynaa si aan SD card iyo termix isugu xidhiidhino, termix baan qorinaa hyphen setup baan dhahaynaa, setup hyphen storage baan dhahaynaa, yacni storageka nagu xidhiidhi oo noo soo kici. Okay, minus y baan dhahaynaa ama yes baan dhahaynaa, allow. Okay, ls haddaan dhaho waad aragtaa storage baad halka ka horta. Hadda haddaan dhaho cd, okay, slash sd card aan dhaho, enter siiyo. Okay, hadda haddaan soo kiciyo code serverkii aan code hyphen server qoro, enter siino. Okay, aan ku noqono browserkeeni Chrome-ka. Hadda Chrome-kan ku noqonaynaa. Okay, hadda sidaas waxaa isugu xidhiidhsan SD storage-keygii. Haddaan file idhaahdo dalka oo menu tabkaasaan kasoo kiciyo fileka oo aan new file hadda idhaahdo. Okay, hadda waad aragtaa waxaan dhex taaganahay waxa weeyaan waa storage-keygii, weliba download-kii, qaybta download-ka. Okay, download-ka kaliya ku daa. Okay, failasha hadda ku jira waa failashii ku jiray qaybta download-ka ee SD card-kayga. Hoos baan u soconaya, halkan doonayo ayaan ka dooranaya, ama halka failku ii yaallo ayaan failkii kasoo qaadanaya. Kabacdina waxaan la imanaya halkan code editor-kayga. Marka waa si yar oo fudud ayaad isugu xidhiidhin kartaa SD card-kaaga ama storage-kaaga mobilka iyo code editor-ka Visual Studio Code. Sidoo kale waxaad isku xidhiidhin kartaa haddii uu memory ku jiro, memoryga isagana waad isku xidhiidhin kartaa adigoo xagga termix kaga soo xidhiidhinaya. Hadda file baan soo qaatay, tusaale ahaan waan hadda halkan keensaday. Marka waxaan isticmaali karaa filekan in aan waxna ku darsado, wax ka bedelo, edit gareeyo, sidii aan doonayo ka yeelo. Markan sidii ku habboon u dhigo, kadibna aan save gareysto, kadibna uu saa iigu diyaar yahay. Marka si fudud ayaad waxaad u samayn kartaa programmingkii aad doonaysay, sidoo kale adigoo isticmaalaya extensionadii noocii aad doonaysay ee ku habboonaa shaqada marka aad qabanaysay. Marka waxaan filayaa maanta inaad wax badan ka faa'iideen casharkan oo aad iyo aad muhiim u ah marka ay tahay dhanka coding-ka. Marka intaas ayaan maanta idin soo diyaariyay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.